wax magaalada Hargeysa ee caasimadda ugu Soomaaliland lagu qabtay xaflad lagu shaacinayay musharaxnimada maxamed abdikariin umar marshal oo u sharaxay golaha wakiilada ee Soomaaliland xafladdaasi waxa ka soo qayb galay hoggaanka ugu sarreeya xisbiga mucaaradka ee wadani oo hormuud ka yahay gudoomiyaha xisbigaasi dr abdirahmaan maxamed abdullahi irro wax madashaasi iyaguna ka soo qayb galay dhalinyaro haween wax garad iyo aqoonyahan kale waxaana ugu horeeyay madashaasi ka hadlay hoggaanka sartare ee xisbiga mucaaradka ee wadani haween iyo wax garad kale ilaahay waxaan ka baryayaa walaalkii maxamed iyo taageeradaad u muujiseenba inuu ilaahay ka dhigo kii guul ku gaadha xisbigana guul gaadhsiiya madasha waxaa tiraahdeen maxamed naga guddooma oo aqilkii bartanka hadlaya baa yidhi maxamed naga guddooma annaguna waxaan idin ku leenahay waxaad naga guddoontaan musharax dalka iyo dadkaba isku wadaya cabdiraxmaan cille idinkuna naga guddooma musharax aan la kala lahayn musharax edab iyo akhlaaq leh musharax dhinacyadiisa ay ka fadhiyaan raggaad arkaysaan maxamedna maanta wuxuu noqon doonaa ragga taladiisa qaybta ku yeelanaya abbas sider maxamed cabdilaahi maxamed cabdikariim waxaanu haynaa CV-giisa markuu shaqada joogay ee uu safaaradda joogay siduu dadka u tabantaabiyey siduu wax u qabtay siduu magaca jamhuuriyadda soomaaliland sare ugu qaaday waa wax macruufa oo la wada og yahay siduu u sheegay axmed jaambiir sumal faraar kuma jiro waxaan aad ugu faraxsanahay munaasabaddan oo runtii munaasabad qaali ah dalkeenna maanta uguma horeyso dad badan baa moodayay qola soo gurto meel kale u guurtay in badan baanu halkaa isagu nimi xilligaanu xisbigii kulmiya ah inanagu burciyo ood eele ka nimi oo kulmiya ah oo xisbiga dhisayna aanu hooloshan buuxinay dalka isbeddel badan baa ka dhacay oo siyaasadeed maantana kani wuxuu qayb ka yahay dhammaystirkii isbeddelkii siyaasadeed ee dadkani dalkiisa hore ugu marinayay musharaxa xisbiga ku soo kordhay ee baarlamaanteeriga u sharaxan ee golaha wakiilada u sharaxan ammaantiisii hore loo dhammeeyey waa ninkaa aqoonyahanka ah waa ninkaa naga maraya waa ninkaa aanu soo xulay marka aanu tashanay markaanu jiif iyo joogba u eegnay markaanu dhaqan wanaag u eegnay markaanu sharaf iyo karaamo u eegnay waxaanu soo xulay maxamed cabdikariim ismaaciil ayaanu soo xulay xusbigana waxaan leeyahay inankana naga guddoomo annagana naqaata iyo musharax ayaga maanta aanu markaasi soo sharaxanay allah inagu guuleeyo dhammaanteenba ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo xisbigii uu soo ku guulaysta dhammaanteen intayada halkaa fadhida oo dhanna maanta waxaanu idinnahay diyaar waayo dhee maanta halka uu galo musharax ayagu ayuu baanu ka soo jeednaa dhammaanta ayaa halkaas aanu nahay waxa aanu halkan ka caddaynaynaa inaanu nahay yacnihii dad guul abuuri kara idinkana sharaf idin ah annagana aad noo tihiin sharaf idinku haddaa tihiin wadani soo dhoweynaynaa niyad wanaag waxaanu ka rajaynaynaa insha allah in uu noqdo dee door wanaagsan uu ka qaato haddii alla yidhaahdo ilaahayna ha guuleeyo runtii waxaa noo farxada ah inaanu maanta ka soo qayb galno musharax danjire maxamed cabdikariin cumar marshaal oo runtii aanu ku faanayna haddaan ahay gobolka mareeda sheeh inuu yahay raggii ugu dhaaf qiimaha badnaa ee reer Hargeysa waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowow haddaad tihiin beeshiisa daladana runtii waxaad noo keentee nin aad iyo aad u qiimo badan waan idinka guddoomay geesiisa isaguna waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani dr cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi irro oo isaguna sheegay inka xisbi ahaan uu la shaqayn doono ayna soo saari doonaan musharax maxamed iyo musharaxiin kale oo da'yar oo u matasha golaha wakiilada ee somaliland marka musharaxa waan soo dhoweynayaa anigoo tixraacaya hadalkii caaqilka musharaxa xisbiga uu idinka guddoomay wixii kale u dhimannaa guddi baanu samayno dhammaystiri doonta haddii ilaahay ka dhigo marka waxaan rajaynayaa inaynu soo saarno baarlamaan aqoonyahan ah oo dhallinyaro ah oo waajibaadkooda garanaya oo xukuumadda la xisaabtami kara ugu dambeyntii wax madashaasi ka hadlay maxamed cabdikariin cumar oo ah musharaxa u sharaxan golaha wakiilada ee somaliland waxaynu u baahan nahay wakiil dhammaystira
xeerarka qabyada ah waxaynu u baahanahay wakiil horseeda in la helo isla xisaabtan dowladnimo iyo wakiilo inoo suurageliya inaynu xoojino nidaamka dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga. Waxaynu ognahay oo aynu ka warhaynaa dhallinyarada oo ah maanta xoogga dalka ama bulshada ugu badan oo 157 waxaynu ognahay inay duruufo badan ka haystaan dhinaca waxbarashada, fursadihii shaqo abuur, kuwii dhaqaale, kuwii caafimaad, kuwii adeeg ee biyo iyo adeegyadii aasaasiga ahaa. Waxaa loo baahan yahay markaa dhallinyaradu iyagoo ah xooggii si taal loo helo waa in la helaa dabarkii suuragelinayay inuu qabto xukuumadda, sidoo kalena dabagelayay adeegay bixinayaan inuu yahay mid tayo leh oo wanaagsan oo bulshadu ay u dhinaca kale war qoraalaha oo ka soo baxay beesha uu ka soo jeedo Maxamed Cabdikariin Cumar ayay si siman u sheegeen odayaasha beeshaasi in iyaga beeshooda uu u matalayo xildhibaanada golaha wakiilada ee soo socda. Maxamed Cabdikariin Cumar waxaana ka mid ah odayaashii warsaxaafadeedka soo saaray Chief Caaqil Cali Ciga Chama, Caaqil Aadan Cabdillaahi, Cali Duqey, Caaqil Maxamed Cabdi Askar Abureen, Caaqil Haybe Weyrax, Caaqil Mahad Muuse Kaahin, Caaqil Maxamed Maxamuud Geedi, Caaqil Cubeed Cumar Cigaal, Caaqil Ismaaciil Muuse Xiiray Gurey, Caaqil Maxamuud Cali Raan Nuur Haashi, Caaqil Farxaan Maxamed Cabdi, Caaqil Maxamed Cali Guddi Xasan. Waxaana dhammaantood si isku mid ah u shaaciyeen in Maxamed uu yahay xildhibaanka kaliya ee kabeel ahaan ku matala doorashada soo socota ee golaha wakiilada Somaliland.